kulanti wacan saaxiibayaal ku soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxa kamid ah maxay Villa Soomaaliya ku xirtay magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha iyo beelo waaweyn oo isku mari la qaabka xilkaasi loo magacaabayo. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo looga digay inay ciidanka u isticmaalaan arrimo siyaasadeed. heshiiskii dhuusamareeb 3 lagu gaaray oo baaba'ay haddaba yaa sabab u ah baaba'aasi iyo weliba burburka ku yimid shirkaasi. Niisa oo shaacisay in awoodii hogaamineed laga wareejiyay amiirka Al-Shabaab hal sabab darteed iyo Mahad Karatay oo afka furtay. Dani iyo Axmed Madoobe oo looga yeeray xalana iyo madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub damacsan. iyo gudoomiye Cumar Filish oo eedeen u jeediyay qoorqoor waare iyo lafta gareena. intaasi daawadeel waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad ku soo dhawaataan iyagoo fidsanaa. ayna ku bilownay wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya madaxtooyada Villa Soomaaliya ee ku saabsan magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha ayaa waxa ay sheegayaan in wax walba ay ku xirmeen istiraatiijiyadda Villa Soomaaliya. waxaa laga joogaa 34 maalmood maalintii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa muddadii ugu dheereed ee dalka aanu lahayn. ra'iisul wasaare haddaba waxaa jira faalooyin iyo falanqeyn badan oo magacaabista kala duwan ay ka bixiyeen sababta ay ku dhacday. laga soo bilaabo bishii 6 ee sanadkan markii guddiga joogtada ee golaha aqalka sare ay ku dhawaaqeen in la isugu yimaado shir wada tashi oo u dhaxeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si xal loogu helo doorashooyinka dalka. xaaladda siyaasadeed ee dowladda federaalka waxa uu galay mid ka duwan jawigii hore looga bartay 3 sano ee la soo dhaafay oo ahaa mid degan. waxaana arintu cirka isku shareertay markii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu sheegay 3 qodob oo kala ahaa in doorashada xilligeeda ay ku dhacdo, in muddo kororsi uu keenayo qalalaasa siyaasadeed iyo in doorashada ay noqoto nooc kasta oo heshiis lagu yahay. madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxda aadka ugu dhow ee ugu horeeyay agaasimaha hay'adda Niisa Fahad Yaasiin waxay dejiyeen istiraatiijiyad ay u fahmeen inay tahay mid ay ku guuleysan karaan kadib markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaare Khayre. magacaabista ra'iisul wasaare ku meel gaar ahi in la kala jabiyo mucaaradka iyo isbahaysiga Muqdisho ka dhisan oo qaarkood ay hogaaminayaan madaxweynayaal hore, in gacanta lagu dhigo 3 dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed kadib dhuusamareeb 2, in la helo taageerada golaha shacabka ee isku duuban, in meesha laga saaro awoodii aqalka sare. habka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay u isticmaashay hirgelinta qorshaheeda ayaa ah magacaabista ra'iisul wasaare cusub. waxaana waraysiyo laga qaaday dad ka badan 20 qof. waxaa cid kasta loogu sheekeeyay ra'iisul wasaaruhu dhankooda ka imaanaya si la isugu daburido xulafo siyaasadeed oo been lagu soo xirigeliyay. madaxweyne Farmaajo waxa uu tagay dhuusamareeb isagoo aan magacaabin ra'iisul wasaare. cid kasta oo sugaysa inuu fuliyo ballanqaadkiisii taas waxa uu ku helay xulafo siyaasadeed oo ku meel gaar ah oo sugayana inta la magacaabayo ra'iisul wasaaraha. natiijadii ka soo baxday dhuusamareeb ayaa noqotay doorasho lagu magacaabayo deegaan doorasho, laakiin saldhigeedu yahay ergooyin beelaha kuraasi iska leh oo ka imaanaya oo 4.5 ku astaysan, haddana xisbiye ah, waqtigeedana ku dhacda hal maalin oo keliya dalka oo dhan ku dhacda. guddigii doorashada qarankuna maamulayaan doorashooyinka beela u dhaxaysa waxay noqotay mid aan la fahmi karin oo wax la isku qasay. ujeedka ugu weyn ayaa ah in madaxweynuhu ku dhaga guddiga doorashada Xaliime Yare oo ay ahayd inay qabtaan doorashooyin qof iyo cod si uu meesha uga saaro in dowlad goboleedyada ay saameyn ku yeeshaan doorashada. dhuusamareeb 3 oo lagu metelin Puntland iyo Jubbaland oo door muhiim ah ku lahaa siyaasadda dalka ayaa noqotay mid meel laga soo dhaweeyay aysan jirin. beesha caalamku ay filayeen inay soo dhaweeyaan ayaa qodobo dhowr ah ku qabsaday madaxweyne Farmaajo shirki ka dhacay garoonka diyaaradaha markii uu ka soo noqday dhuusamareeb. sababta uu u saxiixay natiijada shirka maadaama ay hore uga codsadeen natiijada ay noqoto mid loo dhan yahay. baarlamaanka aysan horgeyn iyo waxa saxiixa wax isqaadan kara ma aha sidii uu baarlamaanka ka yeeli lahaa inay isaga u taalo inuu degdeg u qabto shir afraad oo loo dhan yahay. madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa 3 maalmood ee u dambeysay ku sugnaa magaalada Garowe, waxaana isaga iyo madaxweynaha Puntland Siciid Dani ay leeyihiin shirar gaargaar ah. shirkaas iyo diiradda lagu saarayay dejinta qorshe la fahmi karo, waxna loogu bedelayo dhuusamareeb 3, waxna loogu darayo sidoo kale waxaa lagu wadaa in siyaasiyiin kale ay gaaraan maalmahan magaalada Garowe kuwaas oo talooyin la weydiinayo.
magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Haddaba shirka afraad ee lagu wada inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho kaas oo lagu qabyatirayo Dhuusamareeb 3 ayaa kaarka kaliya u harsan madaxweyne Farmaajo yahay sidii shirkaasi ku qabsoomi lahaa isagoo aan weli magacaabin ra'iisul wasaaraha Joker-ka noqday ee cid walba ay sugayso haddii uu taasi ku guuleysto. Waxa uu weli sii wadanaya xulafada ku meel gaarka ee ra'iisul wasaare wada sugaya, laakiin waxa la isweydiin karaa Puntland iyo Jubbaland oo fahamsan ciyaarta Villa Soomaaliya ma ogolaan doonaan shir afraad iyadoo aan weli la magacaabin ra'iisul wasaare. dhinaca kalena hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa shaaca ka qaaday in awoodii laga wareejiyay hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaan Abu Cubayda sababa caafimaad dartood. qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in Axmed Diiriye lagu bedelay oo awoodii kooxda lagu wareejiyay ku-xigeenkiisa oo magaciisa ku sheegtay Abuukar Aadan. sababa caafimaad awgood ayaa awoodii horjoogaha maafiyada Al-Shabaab si ku meel gaar ah loogu wareejiyay Abuukar Aadan oo ah ku-xigeenkiisa, waxaana loolan culus ka dhaxeeya garabka Mahad Karatay iyo garabka Diiriye oo ku hardamaya sidii loo magacaabi lahaa horjoogo cusub ayaa lagu yiri qoraalka NISA. ma shaacin waxa ay tahay xaaladda caafimaad ee ku sugan yahay Abu Cubayda, mana bixin wax faahfaahin oo intaasi dheer ah. hay'adda nabad sugidda ayaa horey sidan oo kale dhowr jeer u wareysay khilaaf iyo loolan ay ka sheegtay inuu ka dhex ogan yahay madaxda Al-Shabaab. 10kii Maaj ayay NISA sheegtay in magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horey isaga casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay madaxa howlgelinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed. 3 February NISA waxay sidoo kale sheegtay in Axmed Diiriye uu Mahad Karatay iyo waliba Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta xarakada kana xayuubiyay dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada. Bashiir Qoorgaab ayaa markii dambe Mareykanka ay sheegeen inay duqeyn ku dileen. ma jirto si madax bannaan oo xaqiijin karta wararka ka soo baxaya NISA ee la xiriira khilaafka Al-Shabaab. kooxda Al-Shabaabna marnaba kama hadasho arrimaha kooxda dhexdeeda. qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan halka nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. markana waxaynu eegaynaa heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo la sheegay inuu baaba'ay. madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo soo gabagabeeyay shir ay ku lahaayeen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa isku raacay in shir ay uga qayb galayaan magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Siciid Dane ee caasimada dalka uga qayb gali doona shir wada tashi oo ay sheegeen inuu yahay mid xal siyaasadeed looga helayo xaaladda cakiran ee ka dhashay qabsoomida doorashooyinka dalka. shirkan ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid wax walba hore loogu heshiiyay shirkii Dhuusamareeb 3 meesha looga saarayo, isla markaana hadda iyo kow la isugu imaanayo wada hadallo cusub. inkastoo Siciid Dane iyo Axmed Madoobe ay sheegeen inay dabacsanaan badan ka muujiyeen mowqifkoodii adkaa ay kaga soo horjeedeen shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa haddana waxaa taasi burinaya inaysan shirkaasi istiraatiijiyadiisa aqbalin oo ay dalbadeen shir cusub. intii ay socdeen kulamadaasi waxay wada hadal dhanka taleefanka ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka ee hormuudka u yahay Farmaajo iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyagoona isla gartay in xal midaysan laga gaaro xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka dalka. madaxweynayaasha ayaa sidoo kale intii ay socdeen shirarkii Garowe waxay xiriir dhanka taleefanka ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, taas oo ka dhalatay in shir wada tashi la isugu yimaado caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri warkan. Villa Soomaaliya ma xaqiijin wada hadallada taleefanka, balse haddii uu jiro waxay macnaheedu tahay in madaxtooyada dhankeeda aqbashay shirka cusub. madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa qoraal ay soo saareen ku soo dhaweeyay shirkii Garowe iyo baaqa shirka cusub, taas oo macnaheedu yahay inay aqbaleen shirka Muqdisho oo meesha ka saaray shirkii Dhuusamareeb 3. shirka Muqdisho ayaa waxaa isku hor fadhiisan doona labadii madax goboleedyada kale iyo Farmaajo oo markii horeba isku sheegay shirweynihii wada tashi ee dhawaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, isla markaana isfaham siyaasadeed lagu gaari karo. inkastoo ay suurtagal tahay in qodobada qaar ay ku jiray heshiiskii Dhuusamareeb 3 dib loo qaato, ayaa haddana dib u furista heshiiskaasi ay wada hadallada cusub waxay ka dhigan yihiin in heshiiskaasi aan waxba ka jirin oo hadda iyo gorgortan cusub u bilaaban doono. qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay halka nagala socotaan waa shabakada wararka maanta. hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uga digay inay ciidanka u isticmaalaan arrimaha siyaasadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga wadajir, ayaa hoos ka xariiqay in weerarka ay ciidamada nabad sugidda ku ekeeyeen hoygiisa uu burburiyay kalsoonida ay siyaasiyiinta ku qabaan ciidamada.
wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya oo si gaar ah u carabaaway madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha Niisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku waaniyay hoggaanka dalka inay hay'adaha amniga ka fogaadaan siyaasadda si dadka u aaminaan. kulankaasi oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin uu ka jiro wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ciwaankiisa waxa uu ahaa dalkeena dawlad noocee ayuu u baahan yahay. Soomaaliya ayaa soo kabasho ku jirta tan iyo 1991kii waqtigaas oo ay burburtay dawladii militariga ahayd ee Siyaad Bare. xukuumadihii talada isaga kala dambeeyay way shaqeeyeen weli sawaafaan oo la farakama qodna. ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa faahfaahin dheeriya ka bixiyay shirkii uu dhawaan uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Gudoomiye Filish ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo uu qorshoodu ahaa in dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, balse ay taasi si weyn uga soo horjeesteen madaxda maamuladii ka qayb galay shirkaasi. Filish ayaa madaxda maamul goboleedyada shirkaasi ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku eedeeyay inay sameyn waayeen tanaasul maadaama madaxdii dowladda federaalka iyo midkii gobolka ay waqti badan isku dayeen inay ka dhaadhiciyaan qorshahaasi. waxa uu Xuseen isaga iyo Farmaajo ay markii dambe sameeyeen tanaasul, taas oo keentay in shirkaas ay ka soo baxaan go'aamo u muuqda in dalka ay ka dhacayso doorasho dadban. madaxda sare ee dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa uu qorshoodu u ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo ay ka soo horjeesteen madaxdii Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayuu yiri. go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa laga fahmi karayay isbedel weyn uu ku yimid qorshihii Villa Soomaaliya, walow ay gabi ahaanba qaadaceen madaxdii maamulada Puntland iyo Jubbaland. waxaa dhawaan la filayaa in magaalada Muqdisho uu ku qabsamo shirweyne wada tashi kaas oo meesha ka saari kara gabi ahaanba go'aanadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3. guud ahaan daawadayaal warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiro subscribe sar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. waana mahadsantiin.